madaxweynaha dawladda ku meelgaarka ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee dawladda ku meelgaarka ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta kormeer ku tagay xarumihii ay dawladdu ay horow lahayd ee isla markaana ay gacanta ku hayeen dad gaar ah 22 sano iyadoo ay dhawaan dawladda ku meelgaarka ee Soomaaliya la wareegtay xarumahaas oo ay ka mid ahaayeen iskoolkii hore ee farsamada gacanta xaruntii hore ee degmada Boondheere xaruntii hore ee degmada Yaqshid ee xafada Jungal iyo xaruntii hore ee ubaxa kacaanka Soomaalida ee Uko kuwaas oo qaarkood ay dadkii gacanta ku hayay si qasab ah looga saaray isla markaana guryaha sida sharci darrada ah looga dhisay wadooyinka iyo goobaha aan munaasibka ahayn looga dumiyay sidoo kale waxaa halkaasi saxaafadda kula hadlay madaxweynaha dawladda ku meelgaarka ee Soomaaliya Shariif Sheikh Axmed ee isla markaana xusay in goobaha qaarkood ay ku wareejin doonaan mas'uuliyiinta ka jooga dawladda Turkiga magaalada Muqdisho isagoo carabaabay inta kalena inay ay uga faa'iideyn doonaan ummadda Soomaaliyeed runtii waa farxad weyn oo la tignico oo intaan baaxadeeda loo agtahay oo loo diyaarinayo inay ku soo laabato sidii ay ahaa jirtay ay ka faa'iideysan doonaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo wax ku baran doonta insha allahu tabaaraka watacaala waxaan wada ognahay soomaaliya dhibaatada ugu weynee ka jirta waa waxbarashada sahliguna wuxuu keenay amni darro iyo dib u dhac iyo barakac joogta marka dawladdu waxay culays saaraysaa waxbarashada si loola diriro jahliga si loola diriro qabyaaladda si loola diriro caafimaad darrada waa ujeedin dhulkaanu sida wasaqda u yahay waxaa loogu talagalay inuu nadiif ahaado wiil soomaaliyeed iyo gabar soomaaliyeed ay yimaadaan ay wax ku bartaan walaalahan turkigana waxaan rabaa si gaar aan ugu mahadceliyo waa noo soo gurmadeen waxay nooga soo gurmadeen dhinaca humanitarianka waa waqtigan waxay keeneen raashin fara badan waxay u soo diyaar garoobeen dalka inay dhisaan iskuullada inay dhisaan jidadka inay dhisaan isbitaalada inay dhisaan waxaasoo dhan u soo diyaar garoobeen marka abaal weyn ay nagu leeyihiin abaalkaasna soomaalidu ma ilaabi doonto cid kastoo soomaaliya wax taraysana waxaan leenaa walaalahan turkiga walaalahan turkiga ku daysada oo imaada oo dadku wax u qabsada ha ka caytamina guryaha dhexdooda ha dhihina dawladdu waa corruption soomaaliya dad xun waa ka dhihina nin lacag idin weydiinaya ma jiro haddaad xoolahay sii keena geliya dalka jidadkii dhisa isbitaaladii dhisa iskuulladii dhisa shacabkii wax u qabta laakiin lacago fara badanna in la yaboho dawladda iyo shacabka soomaaliyeed aan maalin walba lacaayo ma aqbalayno cidi wax qabanaysa dhinaca kale waxaa mas-uuliyiinta dawladda Turkiga ee ku sugan magaalada Muqdisho u hadlay madaxa waxbarashada u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Dr. Bilaal oo sheegay inuu aad ugu mahadcelinayo madaxweynaha Shariif Sheikh Axmed iyo shacabka Soomaaliyeed isla markaana loo baahan yahay in horumar dhinaca waxbarashada ah iyo waliba xiriir aan weligii goyn. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Sadaqa Allahu alazim. Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Somali hükümetine, Milli Eğitim Bakanımıza okulu bize teslim ettiklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Marco Arayto, Vahan Halkan, Oğum Adrali'ne ina, Müdahüveyne ina şeref talet, Uzayarat ve Akbarışalım. O Halkan, Nugu Gudosi, Skolkan Politekniko. İnşallah sadece Türkiye'ye öğrenci götürerek değil, Türkiye'nin okullarını da buraya getirerek Somali halkının eğitimine katkıda bulunmak istiyoruz. Waxaan u baahanahay meeshan arday kali in laga qaado Turkiga laga geeyo waxbarasho kali wax u ma dareeso laakiin iskoolaadkii iyo sistemkii Turkiga ka jiray in inta la soo qaado meeshan la keeno dadkii inta wax lagu baran u baahanahay hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Moodi doona aad u mahadsan tihiin. Si kastaba xaalku waa adeeg oo markii ugu horreysay ay qaado tallaabo ay ku soo celinayso hantidii qaranka Soomaaliyeed dawladda ku meelgaarka ee Soomaaliya isla markaana u muuqan karta mid diilo gelinaysa dadka shacabka ee qaarkood ay dulmanaayeen 22 sano. Yasiin Faytine, Telefishinka Caalamiga ee Soomaalisaat, magaalada Muqdisho.